guud ahaan horta maanta dareenkayga tacabiri kar mayno haddaan naha shacabooni jumhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan caasimadda Hargeysa gaar ahaan degmada Gacan Libaax walaa shucuurteeda aad iyo aad uu sareysaa waxaan maanta u soo mabaxnay oo aan cadda u taaganahay inaan shucuurteeda muujino dareenkayga ku aadan inaanu diyaar u nahay rabno in la ictiraafo Soomaaliland muddo saddex sanoo imika ictiraafka waan sugaynay maanta waxaan rajaynayaa haddii la haydmo inaanu heli doono inaan ictiraafi doono haddii la haydmo waxaan si gaara iyo si guud iyo si gaar ahaaneed u taageeranaa guud ahaan waddanka UK baarlamaankiisa doodii ay ku falanqeeyeen la ictiraafo Soomaaliland haddii la haydmo weli ma dhammaan way socotaa waxaa inoo dana innaga Soomaaliland oo guuleysataa Soomaaliland oo mid ah Soomaaliland oo gacmaha isqabsataa waxba xisbi iyo reer innagana ma xukumaan maanta maalintii xisbiga ma aha maalintii reerka ma aha maalintii qabiilka ma aha maalintii siyaasadda ma aha waa maalintii guud ahaan shacboonaha caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa iyo guud ahaan Soomaalilandba Soomaaliland guul baan rajaynayaa haddii la haydmo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.